هذا يا الكسود ولا على سيدا ميديا قد لنا هدينا وعن سبتها يشبه سكرام سعر قم بيلك فرود أو وركي يقدم يي ورر دك دك هونك سوق قارية قدها صومالية يا شيقية انت ليها حوق دلك صومالية مستر أدواء وكبت بعدي دي الحل كاسي اللي قدت لقري إني أرك على الشباب يكو قاريديا في قصبات وركي يقدم بي يا كسوب حيا war lagu daaba ay mareegka soo baxay internetka ay al shabaab ku leeyihiin ayaa waxa ay sheegayaan in weerar lala damacsana tiryaa ciidanka xogta dalka Soomaaliya oo ka badbaaday isku daydil lala damacsana isla markaasina si dirqiyo ku badbaaday sida ay sheegeen ururka al shabaab ay ku soo qoreen bartooda internetka general Odawa Yusuf Raga ayaa kolonyo uu la socday waxa ay al shabaab sheegeen in lagu weeraray qara xilli ay mareeyeen duuleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose isla markaasina ay sheegeen si darqiyaama daqiiqad gudahood ayuu noogu fagtay Mr. Odawa Raga ayaa la sheegay in qara xaasimiino lagu beegsaday xilli isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan oo ay wateen gaadiid galbinayay iyadoo al-shabaab ay sheegeen in si dirqaah oo kaga fakaray taliyaha iyo xubnaha la socday oo aad u sarsareeya ilaa iyo hadda ma hayno war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan isku daygaasi al-shabaab ku dili rabeen maanta duhurnimadii taliye Odawa Yusuf Raga oo la sheegay in uu safar dhulka ah ku jiray marka uu jidgalka lagu sameynayay isla markaasina war kala duwan ayaa soo baxaya laga sabahatay ururka al-shabaab ayaa barahooda bulshada ku soo qoreen in taliyaha xoogga dalka Soomaaliya uu ka badbaaday falkii ay ugu talagaleen taasi oo ay rabeen inay ku khaarijiyaan asiga iyo dhammaan saraakiisha la socota weli laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka hadlin sidoo kale dowladda xoog ee dowladda Soomaaliya weli ma aysan bayaanin laga sabaha ahaatay waxa macquul ah ilaa bixinto in la faahfaahin laga bixiyo qaabkii weerarkaas uu dhacay dina akala doorashadii sanadkan ka dhici lahayd dalkaasi Itoobiya dib loo dhigay sabab la xiriiray cudurkani taasi ayaa inta badan siyaasiyiinta u dhundhuleeyay la Soomaaliya ay ku asteeyeen mar haddii Itoobiya bilowday in filla Soomaaliya ay ayadana sheegi doonto maadaama caawa xilligii dambe ama fiidkii hore guddiga doorashooyinka ee qaranka la sheegayay in shir albaabada u xiran ay halkaasi ku yeesheen wixii kasoo baxnay dib ayaan kasoo tiri doonaa laakiin Itoobiya ayaa sheegtay gabi ahaanba inay joojiso doorashadii sanadkani dhici lahaa guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigayo doorashadii la wada sugayay ee dalka Itoobiya ka dhici lahayd sanadkani guddiga doorashooyinka Itoobiya ee National Election ee Itoobiyana ayaa soo saaray go'aan kadib u dhigista doorashada isagoo shaaciyay inuusan qaban karin doorashada guud ahaan Itoobiya xilliga loogu talagalay oo ahayd October 2022-ka sababo la xiriira cudurka caabuqa 19 ee adduunka ku faafay taasina ay macquul tahay dalkaasi Itoobiya inuu iminkaasi xoogaysto guddiga ayaa sheegay inuu joojiyo howlihii uu waday ee ku saabsanaa doorashada dalkaasi iyadoo amarada lasoo saarayna ay si looga hortago faafinta cudurka caabuqa 19 aysan u ogolaanaynin inuu sii wado shaqadiisii isla markaasina taasi caqabad ku tahay maadaama kulamo joogta ay halkaasi dhici kareen doorashada guud ee Itoobiya ayaa ahayd mid muhiim u ah dalkaasi iyadoo lagu waday inay noqoto doorasho si weyn loogu tartamo inkastoo laga digay inay rabshado ka dhalan karaan arrintaasi sigisabaatay Abiy Ahmed iyo qoladiisa ayaa iminka waxay shaaciyeen in arrintaasi dib loo dhigay isla markaasina aysan sanadkani dib u qabsoomi karin filla Soomaaliya ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in ayagana ay ku daydaan maadaama baraha bulshada iminka laisla dhex marayo arrintaasi ee Itoobiya inay doorashadii dib u dhigtay dhinaca kale xog xasaasiya qaabkii ay xuduudda jabuuti ku gaareen 4 qof ee laga helay cudurka caabuqa 19 ee ka baxay magaalada Hargeysa kadib markii ay dowladda jabuuti ku dhawaaqday in cudurka caabuqa 19 laga helay 4 qof oo kasoo degay madaarka Hargeysa isla markaasina rabay inay dalkaasi kasoo galaan xuduudda duleedka ee uu la wadaago Soomaaliland taas ayaa waxaa la isweydiiyey qaabkii ay dadkaasi ku galeen xuduudda jabuuti ee cidda u fududaysay maadaama ay jabuuti xirtay xuduuddeeda dhuleed islamarkaasina aad loo adkeeyey sida ay warbaahinta ogaatay 4 qof oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda Ethiopian Airlines ee iyadu kasoo degtay madaarka Hargeysa ayaa usoo safreen dhanka iyo magaalada Buurama kuwaas oo markii ay soo gaareen uga sii gudbay dhanka iyo jabuuti iyagoo raacay baabuurta uu kala goosha Buurama iyo xadka jabuuti waxaa la yidhi waxaana lasoo warinayaa in intii ay magaalada ku sugnaayeen ay wax ka cuneen hotel ku yaalla magaalada Buurama midaasi oo sare u sii qaadi karta khatarta ay reer Buurama ku jiraan cudurka caabuqa 19 maadaama uu si fudud ugu kala gudbay dadkaasi inkastoo uu xadka jabuuti xiran yahay haddana weli ma joogsan ayaa layidhi isku socodkii dadka ee Soomaaliland iyo jabuuti iyada oo laga amba qaadayo magaalada Buurama isla markaasina ay
ay gawaaridaasi ku sugnaayeen oo ay kaliya xadka looya caddo iyagoona halkaasi ka sii gudbi karin maadaama dowladda Jabuuti ay hore u soo rogtay amar xayiraad ah oo aan gaadiid ku soo gudbi karin. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, qaar afartaasi qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti ayaa waxaa looya cadde ku sugayay qof u ballanqaaday inuu u dhaafin doono looya cadde oo xiran, isla markaasina ay is-ammaan ah aaliri si ammaan ah ugu gaari doonaan dadkoodii oo ay magaalada u dhasheen ama gudaha dalkaasi Jabuuti. Afartan qof oo shakhsiyad kala socday ayay dowladda Jabuuti gacanta ku dhigtay goor habeennimo ah, iyaga oo isku dayayay inay lug ku galaan ama ku gudbaan xagka middaasi oo keentay in isla markiiba lagu sameeyo baaritaan la xiriira cudurkani dunida ku soo kordhiyay caabuqa weyn ee adduunka dhibaateeyey. Baaritaan kadib waxaa caddaatay in afartaasi qof ay qabaan cudurka caabuqa 19 maadaama ay hore u soo mareen waddamo uu ku jiro cudurkaasi oo ay ugu dambeysay dalka Itoobiya oo isaga la tacaalaya cudurka caabuqa 19. Xukuumadda Soomaaliland ayaa iyadu weli iska indhatiraysa halista duulimaadyada diiradda lagu saarayo maadaama Ethiopian Airlines midaas oo soo qaata rakaab oo soo mara waddamo uu cudurka ku hayo fara ba'an. Sidoo kale waxay xukuumaddii hore u qaaday tallaabo halis badan oo ay damiin ahaan ku sii daysay dad la socday diyaaraddaas Ethiopian Airlines oo karantiil cudur ahaan loo karantiilay. Xogtaasi oo ay hore u baahisay warbaahinada qaar ayaa iminka waxa ay soo baxayaan in gebi ahaanba Soomaaliland ay halus ugu jirto in cudurkaasi uu sii faafo. Isla Soomaaliland ayaynu ku jirnahay Soomaaliland oo shaacisay in deegaanadeeda laga helay markii ugu horreysay cudurka caabuqa 19. Xukuumadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda si rasmi ah u xaqiijisay in gudaha deegaanada laga helay kiisas la xiriira cudurka faraha ba'an ku haya adduunka intiisa kale, islamarkaasina oo iminka soo gaaray ayay yidhaahdeen. Maamulka Soomaaliland ayaa laga helay laba qof oo qaba cudurka caabuqa 19 sida uu hadda shaaciyey wasiirka caafimaadka Soomaaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in kiisaskani la xaqiijiyey kadib markii dheecaankooda loo diray dalka dibadda, isla markaasina ay caddaatay inay qabaan cudurka caabuqa 19 oo iminka ay karantiilan yihiin. Labadan qof ee laga helay ayaa midkood waxa uu ka yimid dalka Shiinaha halka qofka kalena uu ka yimid muwaadin reer Soomaaliland ah, isla markaasina ku sugnaa gudaha. Kiisaskan la xiriira xanuunka caabuqa 19 ayaa laga helay magaalooyinka Berbera iyo Burco sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Soomaaliland. Soomaaliland, maamulka Soomaaliland ayaa hore diyaar garow xooggan ugu jirtay ka hortagga caabuqa 19, inkastoo la aaminsan yahay in sidii loogu baahnay oo uga gaashaaman cudurka caabuqa 19 maadaama ay madaarka Hargeysa ka soo degayaan dad ay siday diyaaradda Ethiopian Airlines oo aad ugu soo deldelayso maadaama Ethiopia iyo Shiinaha ay si caadi isugu furan yihiin, Ethiopia iyo Hargeysana si caadi isugu furan yihiin. Waxaana sii laba jibaarantay ayaa lidi cabsida ay bulshada reer Soomaaliland ka qabaan cudurkani maadaama ay xukuumadda goor dhaweed xaqiijisay labadaasi kiis ee la xiriira cudurka caabuqa. Si kastaba ahaatee, dadka reer Soomaaliland ayaa sidoo kale cabsi xooggan ka qabo diyaaraddan iska socota ee Addis Ababa to Hargeysa imaaneysa maadaama Ethiopia ay aad ugu faafay cudurkani, islamarkaasina Ethiopian Airlines ee dalka Shiinaha caadi ugu shaqeysa iyo waddamo kale. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa iminka shacabka reer Soomaaliland cabsi xooggan ay ka muujiyeen maadaama kiisaskii ugu horreeyay halkaas laga helay. Fadlan nala joog. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu dhagax dhigay dhul ay leeyihiin ciidamada asluubta oo uu sheegay inay boobayaan oo boob cad ay ku hayaan, islamarkaasina uu shacabna u qaybiyey halkaasi shirkadana uu ku wareejiyey, taas oo meesha ka saaraysa inuu halkaasi heshiis culus kulu galay shirkadaha gooni u dhisanaya. Taliyaha oo shir jaraa'id isugu yeeray saxaafadda ayaa sheegay in dhulkii uu asluubta ku lahaa magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo Balcad ay ku jiraan halis, islamarkaasina qaarkood la boobay halka qaar kalena hadda la qorsheynayo in la boobo, sida uu hadalka u dhigayay islamarkaasina uu dusha ka saaray Cumar Finish inuu boob xooggan ku hayo qaybta Muqdisho. Taliyaha ayaa si gaara gudoomiyaha Muqdisho iyo Balcad ugu eedeeyay inay dhul ay asluubta leeyihiin siinayeen dad shacab ah oo si sharci darro ah kusoo qaadanayo, islamarkaasina macquulta ay tahay inay dadkaasi ka iibsadeen. Dhulka ciidanka asluubta ee xabsiga kaydsanay oo hadda isbitaal ahaan ku shaqeynaya ayuu sheegay in loo sharciyeeyay dad shacab ah oo uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir dhulkii ciidamada asluubta oo la boobayo, ayuu yiri.
waxa uu caddeeyey in dhulka kaydsanay oo asluubta la siiyey sannadii 1980-kii si sharci darro ah loo siiyey shirkado laga maamulo, waxaa la yidhi shirkado lagu magacaabo dhul iyo guri oo la rumaysan yahay inay wax ka leeyihiin shaqsiyaad miisaan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheeda laga dheehan karo in xataafilla Soomaaliya ay wax ka og tahay, islamarkaasina shirkada lagu magacaabo dhul iyo guri ay iminka dhex dhagatay, islamarkaasina ay ka dhiganayso meelo aad u waaweyn ay ka dhisanayso. Sidoo kale wuxuu sheegay in guddoomiyaha degmada Balcad uu bilaabay inuu shacabka u sharciyeeyo dhul horey loogu sharciyeeyey asluubta oo ku yaalla magaalada Balcad, islamarkaasina ay asluubta haysato sharcigii lahaanshaha oo ah xilligii Maxamed Siyaad Barre ama markii lagu wareejiyey 1980-kii ay haystaan caddayn cad islamarkaasina inay dhulkaasi leeyihiin. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada asluubta ayaa sheegay inuu arrintaasi u gudbin doono madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaasina iyaga looga fadhiyo inay go'aan ka qaataan boobka uu sheegay in lagu hayo dhulka asluubta, islamarkaasina uu lambarkow ka yahay duqii hore ee duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, taas oo fadeexad weyn ku ah filla Soomaaliya maadaama saaxiibka dhow uu la yahay farmaajiya Kheyre, islamarkaasina ay og yihiinba inuu dhulkaasi la boobayo. Si kastaba ahaatee, xigeen taliyahani ayaa afka furtay sheegayna si cad u sheegay in guddoomiye Finish uu ku wareejiyey shirkadahaasi sida gooni ah, halkaasi oo gacansaar uu la leeyahay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.